iyadoo maalmahan magaalada laascaan oo ay ka socotay jahwareer ay keentay lacago faalsa ah oo laga keenayo gobolada dhexe ee Soomaaliya ka taaso kootarabaan ahaan loo soo galiyo magaalada laascaan ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen ganacsatada magaalada laascaan maamulka gobolka Sool kan degmada laascaan wasiiro ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland uqaal wax garad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada laascaan ayay kaga hadleen xal u helidda jahwareerkan dhaqaale ee soo food saaray dhammaan bulshada gobolka Sool. Ugu horeyn ganacsatada magaalada Laascaan ayaa ka hadlay kulankaas. Dogtiinu waxa weeye lacagta cadaado ina kaga timi ee gobolada dhexeenkan ina kaga timi. Waadarkaysan si aamidiyaha ku maqleysan habeenkii ugu dambeeyay waxaan ka naxay nin ganacsadaha wuxuu yiri waxaan haystay $100,000. $100,000 waxay igaga jirtaa waxa arurtaydiina maanta $4 ma ayuu aanay waxaan hayaa ma jiraan lacagti sidaa ahayd ee kii boqolka kun haystay kii boqolka haystay oo arurtiisa bariiska uga waayay wuxuu ku soo raray gobolkeenan waxa ka qayb qaatay niman gobolka u dhashay oo gaadiid leeyle oo ganacsatare ayaa ka qayb qaatay waxa weeyaanagu hadaanu nahay ganacsatada sidii leenoosha ee horeba la idinku sheegay go'aan baan soo saaray go'aankaygu ugu waxa lacagta aanu isticmaali jiray noocay u tahayba inaynu isticmaalo ama cadaan ha ahaato ama casaan ha ahaato laakiin lacagta halka ka imanaysa ama magaalada ha joogto ama meel ha soo socoto inay inaga qabtaan yaa inaga qabashadeeda leh anigu waxaan aad u dhaliilayaa gobolka maamulka jooga waxaana ku dhaliilayaa waxaa dad baa aaminsan inay lacagtan aanay nala lahayn lacag kale ay leeyihiin ma lehe tan aad leedahay tacaruurtaadu ku nooshahay midi waa ta maamulka midina waa teenna warteenna ummad qaarana baynu nahay innagaa wax isyaalna horta cidi waxnama yeelin lacagta ninka keenayna ee 18-17 gobol inooga soo raray gobolka Sool buu dhashay markan hadalkii gudoomiyaha guddida raaco horta ummad qarana waynu nahay inagu haddaynaan khaladka iska qaban macid inoo timi baa khaladka inaga qabanaysa waa maya su'aash inaga ayaa isu nimi inaga ayaa waxaan is yeelnay lacagtan inaga gobolka soo gelinay abaartii abaar baa uga dambeysa waa tanaynu joogno laga warramayo warkii boqolka milyan haystay markuu baqtiyey kii aan waxba haysanin xaggee jooga maamulka gobolka Soolka degmada Laascaan ayaa iguna halkaasii ka hadlay kow in gacan lagu dhigo cid kasta oo keenta lacagta faalsada hadday tahay shakhsiyaad iyo hadday tahay gaadiid lala mariyo sharciga labo in si toosa loo qaato lacagtii loo shaqayn jirtay ee dadku ogolaayeen oo ayna ummadu kalsooni buuxda ku qabtay kana socon jirtay gobolka iyo magaalada Laascaan labo in la gubo waxa la wixii la qabto lacagta la diidan yahay meel kasta ka timaado keentana burburka dhaqaale iyo qaska shacabka iyo qalqalka nabadgelyo afar in cid kasta oo diida lacagtii hore inoogu shaqayn jirtay kuna darta lacagta qalqalka keentay meesha joogto lagu qabto lala mariyo sharciga ummada laga qabto ugu dambeyn wasiirka dawladda beeraha Cabdiwaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan ayaa halkaasii kelmada ka soo jeediyay ee walaalayaal dhibaatada ay lacagtaas ina soo gashay ee aafada ahayd ee fidnada lagu keentay inoo geystay waynu garanaynaa dhibaato khalkhal amni iyo mid ganacsi iyo mid dhinac walba haday ahaatee waa tii inoo geystay ee mar amnigu faraha ka bixi gaaray laakiin waxa Ilaahay mahadiisa maanta haday nuur iyo naaleeyba u joogno oo aynu isla garanay inaynu baha iska xalka aynu bahasha iska qabano oo iska celino ee aad iyo aad runtii loogu diyaar garoobay xukuumad ahaan ama dawladda dhexe ama to gobolka iyo degmada iyo ciidamaduba sida ay ugu diyaar garoobeen gacan bira lagu qabanaya Mowlid Cali Star TV Laascaan.